shirar badan iyo wada tashay badan baan isugu nimi. Inteenna waxaanu ahay intii ka wada shaqaynaysay deegaanka uu Xuseeniye runtii. Mas'uuliyad weyn oo qaran baan ayna saaran. Maanta shirka wada tashay aynu ku yeelanayno 22 December 2020ka hotelka Mansoor wuxuu qayb ka yahay hungeedii socodkii mashruuca weynaa ee CCCDD. Marka la rabo inaan shaqooyin qaran qabano runtii khaasatan deegaanka, waxaa hadda sida la sheegay lagama maarmaana inaynu hubino shaqada aynu qabanayno iyo deegaanku ma iscabayaan, ma iswaraabin karayna. Yacni maxaa ka soo baxaya deegaanka Ilaahay siba u abuuray dhammaystiran, hadday dhir tahay iyo hadday noola tahay iyo hadday maxay tahay kala sareynta iyo buuraha tahay, cidda dee taabato fargelisa waa aadmiga, waa bini aadanka hadday ugaar tahay. Markaynu shaqo qabanayno, shaqada aynu qabanayno waxtarkeedu deegaankana ma ilaalinaysaa, inagana wax muhiimna taraso ujeedadu waa intaasun. Marka shirkan wada tashiga ah maxay tahay in habraacida qiimeynta saameynta ay deegaanka iyo bulshada ku yeelanayso shaqooyinka aynu qabanayno ay muhiim bay inaga qaran ahaan inoo tahay. Draftkan iminkayna hor yaalla, horena waynaga soo wada shaqaynay. Maanta runtii waxaan jecelahay inaad si qoto dheer oo waqti fiican qaadataan, waqti doontahay ku qaadato, waayo go'aanada maanta soo saartaan baa final ka dhigay hadda maxay tahay draftka iminkayna hor yaalla oo hadhowtana di habraac rasmi ah ka dhigi doona. Tusaaleyaal waxay inoogu filan uun shaqooyinka la qabtay aynu ku guuldaraysanay waxa u soo ahaa habraac waxaan la sameynin maxay tahay qiimeyn baan lagu sameynin maxay tahay saameynta uu deegaanka iyo bulshada labadaba ku yeelanayo. Marka ujeedka wada tashigayna waxa weeyaan waa ka aynu wada garanayno runtiina dowlad khabiiro iyo waxa tihiin aqoonyahanno in arrintan horena uga soo shaqeeyay iminkana gacanta ku hayay. Waxaan rajaynaynaa inaa si fiican la wada shaqeeyo, in ugu dambeyn kale gurub maartay loo baxo oo si maartay wada tashigu u xoganaado. Waxaan rajaynaynaa inaa waqti badan runtii gelisaan. Waxaan u baahanahay in qaranka oo dhan guud ahaan in shuruucda iyo xeerarka marka laga yimaado dhabraacyo ka dhalanaya oo waxa weeyaan marka waxa la qabanayo halkee loo maraya, marka waxa kale la qabanayo halkee loo maraya. Waxa weeyaan marka iminka hadii la yiraahdo magaalada Hargeysa dhir baa lagu beerayaa, waa inuu habraac loo raaco oo la yaqaano oo dowladda hoose ee Hargeysa ay taqaano, cid kasta wax beeranaysa ay taqaano, waa inuu jiro, waayo habraac la'aan de waxba ma suurtagelayaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta final stage taaganahay dhammaanteen. Waxaan rajeynayaa in maxay tahay aynu draftkii maxay tahay final dokumentkii halkan kasoo bixi doono. Aad iyo aadna runtii ugu mahadsanidiin kasoo qaybgalinkiina iyo juhdiga aad horena u gelisaan iminkana aad gelinaysaan. Balantirna waa inaan wada shaqeyno. Aadna ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.